حفلة كلمية يا من تسوق بقوي أولولي سي دورشو إنك مدحتو يدا وحانا تاقير يا شمقال دود وين حسب كلمية يا من تسوق صبحين قبقبض أولولها سي وحانا بغلال كميدا تاقير يا شحسب قتلد دلك هاي كلمية يا مقال دود وين او مان تا موچين ايا يعودو دودا تاغير او اي لبر بر تاغين ين حس بغاسي ايا واحا يسعودا لوگ ايا قاديد او ايكو موچين ايا او دودا ايكو سامرين شارعيه دا ايا چيداد کا مغالا دا ايا غانو بيگسان ايا ارايو ايا هالكودگيو ايكو عبدين ايا تاغير دودا isla markaasina ku gaadhnaa calanka labada midab ka kooban ee astaanta u leeyahay xisbiga kulmiye inta ka dibna waxa goob fagaara uu khudbadeeyay masuuliyiin ay ka mid yihiin bara saabka gobolka daadmadheer gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka siyaasiin cuqaal iyo masuuliyiin kale oo tiro badan iyagoona taageerayaasha kula dardaarmay inay codkooda ugu hiiliyaan doorashada ay 3 maalmood ka hadhayeen xisbiga kulmiye doorashada maanta oo meel dhow dhici doota 3 maalmood ay naga xigto waxaan Ilaahay ka baryaynay inuu nagu guuleeyo oo Muuse Biix Cabdi oo kursiga ku guuleeyo maanta dowladuhu uu dhamaaday dabaaldegii uu dhamaaday waxa loo gudbayaa cod bixintii lagu ridayay sanduuqa doorashada isu diyaariya dagaalkii weynaa waa ka waxa cod bixinta weeye dagaalkii ugu weynaa oo muujisay gobolkan runtii qasaari mayso insha Allah waynu guuleysanayna guusha ayaa garab istaagteen codkiina iyo halgankiina iyo hawshiina waxa weeye mid ah guusha xisbiga kulmiye isku garab taagteen insha Allah qasaarina mayno guul baynu taaganahay astaantu way muuqataa saadaashuna way iska cadahay aad iyo aad ba ayaynu u rajaynayna inaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba aynu dalka taladiisa ku soo noqono gobolka kala ku soo noqono qaatay gobolkii daadmareed maadaama uu xisbigii wadari sidaa taa wadareeray iskaga baxwaan leen iyagana hadduu rajaa isla xumiye fulay ku soo toogay waxba ku sheeg maay ninkii uu soo dagaalamay dalka ninkii dhiigga u horay ninkii u dhintay dadkii u agoomoobay ayaa xaq u leh inay madax u noqdaan wadanka leeyahay maanta waa maalintii 7-aad gebageba weeye si wanaagsan baynu uga soo baxnay taageeradii iyo barnaamijkii waxaan leeyahay waayaynu cod kala raacinaa oo farteena oo qofku aanu codkiisa iyo fartiisu aanu kala baydhin oo aanu munaafiqnimo ku dhicin waxaan leeyahay nu soo dardaarmayaa sawdkiina sidaa u hadlayseen u soo walaajiseen uga dhabeeya walaalayaal aad iyo aad baan idinka maamiqa sida fiican ee qiimaha badan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga kulmiye maanta waa maalintii ugu dambeysay ee kaambeenka xisbiga kulmiye walaalayaal minbar ilaa galbeed xisbiga kulmiye waa laga dooranayaa maanta guushii baan iska garab taagteen waxa weeye guushii baan iska garab taagteen aad iyo aad baan idinka maamiqa sida fiican ee qiimaha badan ugu soo baxdeen tabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaaladoodu weyne